الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز السود وهذا وحنوم علينا يا وريه محمد حسين علي أو كقراه لكن أيابا يرعد ردارتي سيدا أوجد بحالة دق دقة أنا قال لي بدلي وحسود وين يا قهرين محمد بدير بدة وأه قراء يا أبو أنا دنا عيقة فردية نور هدى علي بفص شمال علي حسين يا نور حاجي حسين ويسقون لنا فردية waxaan doonayaa inaan ka eegno buugan dhimbiisii halganka iyo kacdoonka ardayda dhowr meelood oo ay ka kala khusayso dhowrkan shakhsi ee mudan ee ila fadhiya ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa abwaan maxamed bariid badda oo ah qoraa nin caana ah oo weliba sugaantiisuna ay caan tahay saaxiibka badiyo ina baar caadiyo siciid boorsar iyo weydiiba boos markay nimcayaasi leedahay ninka badday sheegaysa waa ninkan markaas waa soo dhaweynaya qoraaga ayaan hadalka ku bilaabayaa waxaan leeyahay marka koowaad maxamedow adiga oo buugan ka mid a dadkii ugu mudnaa ee soo akhriyey ka mid a raggii ay raggaa saaxiibka ahaayeen ka mid a isku jiilka aad ahaydeen fariinta ugu weyn ee aad isleedahay buugan aan caawa bandhigaynaa dhallinyarada uu ugu gudbinaya maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركرون سلام دمان تيمبا مرلبات إن سواشو ديي حكماوي وحي تهي مركن أخريان وبوك وفكر كي يصدي لتهي فرين توقوين وبوك إن حمبار سيهي هي يعيد وكس عذابين كسوي دمان خصي سقف البا إن أي تهي مهم كتاريخ ذا مهم كقفك بين أدمي أي تاريخ ذو اللي ذا هي إنو السيدو waxaan runtii qof kastoo buugan akhri doonaa oo ka dhadhansan doonaa in qofka bini'aadmiga ahaa jiritaankiisu aanu haba yaraatee wax allaaliyo wax macnaa lahayn xayawaankana ka duwanayn haddii aanu taariikhdiisa aqoonin inay taariikhdu tahay waxa qofka haga ee noloshan maanta uu ku nool yahay ee xilligan la joogaa ay tahay tahagta ee tilmaanta ee hagaajisa ee wixii hore qaladkii hore ka bedesha ee wixii hore wanaagsanaa ku sii adkaysa inay taariikhda tahay ayaan ka fahmay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan maxamed bariid. Waan u soo noqon doonaa su'aashiisa labaad. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jamaal Cali Xuseen, isagana waan u soo noqonayaa Nuur Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa dhallinyarada waqtigaas. Ayaan isagana doonayaa inaan ku idhaahdo maadaama uu maxamed bariid badda uu sheegay buugga wixii laga fahmi karo. Maxaad u malaynaysaa in xilligan buuggan loo qoray? Inna alxamda lillah xamdan kathiiran tayiban mubaaraka kamaa yuxibu rabbuna wa yardaa wa usalli wa usallimu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa mucallimuna wa qaa'iduna salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aad iyo aad baan mudanta ahlu karamka, culimada, muwaadiniinta iyo adeegayaasha qaranka baan aad iyo aad u salaamayaa. Intaa kadib waxaan jecelahay horta bal inaan hadalkayga ku bilaabo duco. Dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Caawa waa sanadkii Islaamka 1444 Hijriyada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaalilan iyo dhammaanteen inuu ilaahay horta khayrkiisa ina siiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanad wanaagsan dhammaantiin. Markaan u soo noqdo qodobka labaad, waxaan jecelahay inaan u duceeyo halyeeye qaaliya oo qarankan iyo ummadanba nafta u huray oo ay ka mid ahaayeen saaxiibadii jeelka cadowga nagula xidhnaa Axmed Kanadi Bidhiid iyo rag badan oo maanta inaga hooseeya, iyagana Allah u naxariiso. Waxaan jecelahay oo caaway nala jooga rag iyaguna dhammadii dilka ahaa oo waddankan iyagoo caruura halgan iyo xoog u soo galay fara badan oo aan isheegin oo caawa halkan iyaga fadhiya, iyagana waxaan leeyahay ku naalooda nabadda iyo barwaaqada maanta Soomaalilan. Ujeeddadu waxa weeye, buugga waan soo akhriyey, ta ugu muhiimsani waxa weeye dhallinyarada Soomaalilan ma wada aha. Waxaa jira qaar indhow arega ama garashadu ku yar tahay oo mararka qaarkood ku odhanaya war dowlad baa inaga burburtay. Dowladii nagamay burburine
مصايب إلهي نقد الغاضي إلهي بانا مهضلي إن وحن لا يحد لن يرضى سومالي اللان إيمان سدى دولد ما يحين قبائل إيسا يحين ماركي أقوه الرئيي لن يرضى محتوصة يا كلمة دي أقوه الرئيي اللي يويدية وحا يحين قلو ماتح آديات بانو حشوضة وحن وردميان لغا حشونين قرن بين شوقنا وامحي قلو ماتح دبدي تنوح اللغو حكسيي adigu waxaan wadaba sheegay reerkayga sheegay inaan deegaanka hargeysaahay deetan wax la dhig iskuulkeed ku jirtaa 26ka juun dabadeetan wax la dhig you are all really guilty dambiil abata marka dhalinyarada halowsan ee moodaysay inuu qaran ka burburay masiiba ka burburtay taa qalbiga galiya Soomaalilaana aamina marka waan soo noqon doonaa ujeedadu laakiin waxa weeye daayirta Soomaaliland wixii shalay soo maray in loo sheego اللهم هدى محمد بن شرف لسومال لامبا من القلي. هذه أدوم هتسيا النور حات حسين. سدى فرينتا فرينتا سواش إنه يدينا تاو طن بيسه قابم بهايت. وحنسود وين يا ولاش سين نور الهدى. نور واحد دونا اللي عكلك هو يديو. ما دام إنه يدو كم إذا هاين دل يرى دا وقت جاس أم با لحري أم با بحصدي أم با حالة دا كتري لكن دل يرى دا لحري وأبهت كم إذا ها. معناها marka la soo qaado dhalinyarada ufo dareen sideeyay bay ku sameysaa ayaa baan adiga ku weydiinay walaal adiga aad baan maadsantay xikmaawi waxa rajaynayaa in codkayga si fiican loo maqlayo waxa horta muhiim inaan ogaano maxaa caaw la xusayaa 4 sanood kadib maxaa la xusayaa dad badan waxay jiraan halgan ku soo kii guuleystay maxaa laga soo celceliyaa waxa laga soo celceliyaa inaan dabkii mar labaad lagu dhicin taariikhdina aan mar labaad lagu noqonayn maxay ii sameysaa ma macnaha ii leedahay aniga kanuura hudaahan marka la soo hadal qaado dhalinyarada ufo ama marka la soo hadal qaado dhalinyaradan caawa buugani u taabanayo taariikhdii noloshooda iyo wixii la soo gudboonaaday wajiyada caawa halkaydii ka muuqday buuga korkiisa ku yaala waxay ahaayeen niman qoyskayaga ka mid ahaa kamida ha markan leeyahay waxay ahaayeen sheekooyin qoyska iyaga aasaas u ahaa oo mar walba laga sheekeyn jiray marka laga sheekeynay waxaan dareemi jiray dadka laga hadlaya inay qoyska iyaga ahaayeen waayo taariikhda qoyska iyagu leeyahay ayaa iyagana taariikhdooda ah macnaha aniga ii sameysa ee koobaad waa ka macnaha labaad ee ii sameysa waxa weeyii dhalinyarada waqtiga hadaanan ku jirin oo maanta 4 sanood kadib aan halka fadhiyo anoo dabcan matali cali xasan aadan oo geeriyooday oo aabahay ahaa macalinkii ardaydana ahaa nimankii waqtigii dadku aamusnaayeen hadlayna ahaa macnaha aniga maanta ii sameynaysa waxa weeye dabcan somaliland xora baan joogaa somaliland aanta tii hore baan joogaa laakiin waxaan joogaa somaliland aan u baahanahay inaan dib taas oo kale u noqonin waad mahadsan tahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay nuura sida qiimaha leh ay inoogu soo koobtay waqtiga waxaan wada garanaysaan bidixdeeda waxa fadhiya siyaasi dhaqaaleyahan nin dhalinyaro ah sheekaawi qoraa nin fara badan suganyahan Jamaal Cali Xuseen Jamaal waxaan doonayaa kolley wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii baxsatay waan u malaynayaa isaga laakiin sheegi doona aan xukunku ku dhicin waxaan doonayaa Jamaal inuu weydiiyo isagu waa qoraa بديت بدا وكلا محمد يوسف بديت بدا سكلفت في سوا قرا لكن تبال وح ودر سيكون كي ديوان كقصل مركا واحد دون أنا دين عكوا ديوان راه هذا نما كارد اللي يرادا كله يسكو جدا ده هيدين أبا والقي أبا هنا هو سو دين عم كفترتي سيكون ككدا عي أبا وحيا بها أتكح سوسته ولي سيك قصل اللي مكاسو مرتي تاسوامد تكلا لبعض أدو حتى نس ياسيو داير ragaasna waxa ay rag markaan nolosha u cusbo wali siyaasada gaarin cidda dhibaysana waxa ay siyaasiin fariinta aad macnaha siyaasada iyo isku xirayso iyo dhalinyarada iyo buuga taana waan ka doonayaa iyada kale oo ah dhinaci qosolka balinaad iyadana wax naga xusuuso aad baad mahadsan bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa maadle markii hore sanad wanaagsan waxaan aad ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee buuga lagu soo bandhigayo cali yusuf caale دكتور علي يوسف تعالى سكي سكول بانو هاين فارح عمر نيك بوغ قري لباتا قال كان كل ودو غرانيا
dhalay yaradi maalinta dhagax tuuraysana oo ku jiray anigu kuwa xukun ku dhacay maan ahayn oo aniga qoladii inta laga qabtay stationka la geeyay la sii daayay baan ahaa anigu laakiin nimankan badankooda taariikh kala gaara buugaad ka akhri doontana ayaa la qabtay oo cali yuusuf ducaale dee laba sanadood kadib markii uu dhacay waxan rag ba xamar laga soo qabto jaamacadda la galay yimid marka waxaan aad u xasuustaa halkan laba nin oo fadhiya caawana oo labaatanka ku jiray oo qisadooda aad u xasuusto mid wuxuu ahaa cabdirasaaq ibraahim kooshin alfo oo isagu raggii dilka lagu xukumay ahaa waana raggii diyaaraddii somaliland ee la afduubay inaad berigaa maqasheen kulligiin 1984 kiiba ahayd baan umalanayaa cawil cadami iyo raggii uu hogaaminayay ilaa u naxariistay ay u afduubeen ee dilka ka badbaadiyey raggii way ku jiraan labaatankaasi qaar ka mid yihiin waxaa kaloo halkan fadhiyaa maxamed faraska cad maxamed aw cabdi maxamed faraska cad baa la odhan jiray oo halkaasu fadhiyaa waa ninkii orodada ugu haystay fagaxda boqolka mitir iyo labada boqol soomaali oo dhan wanka u geli jiray gobolka waqooyi galbeed hargeysu ka soo jeeday dee war dhallinyarada haddana isagoo aan loo tixgelin inay ahaayeen halyeeyo dee qarankii markaa soomaaliyeed ee markaa lagu joogay ragga sportska ugu caansan iyagoo ah haddana aan loo aabe yeelin ee la xidhay ee jeelka lagu geliyey markaa horta dhallinyaradu si ay u fahanto ufo iyo gruubkani xidhiir baa ka dhexeeya ufo waxay ahaayeen dhallinyaradii oo ku halka caawo badankoodu fadhiyo raggii odayaa iminka dee waa odayaale berigaa dhallinyaray ahaayeen oo waa dhallinyarada u kacday inay magaalada hargeysa cisbitaalka iyo inay hagaajiyaan iyagii magaalada hagaajinayeba iyagii inta la qaaday ayaa dil iyo lagu xukumay iyo xarig kacdoonkuna halku ka bilaabay waa halkaa weeya marka dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay ee anigu ka mid ahaa ee nimankan la xixiray ka mid ahaayeen taariikhdoodii iyo halginkii dhimbiisha laga hadlayaa waa halkaa weeya oo maalintii gaasta lagu shubay ahayd waana tow cali yuusuf uu qoraaga iyo tafatiraha iyo dadkii buuga ka shaqeeyey baa ka hadlayaa marka taa halkaas aan kaga gudbayaa waqtiga dartii laakiin kelmad baan ku darsanayaa waxaa jiray nin ladhaha ismaaciil maxamed madar oo isna dhallinyaradaasi gadaayamaha iyaguna ahaa ayaa cali yuusuf qoraaga buuga markii dabadda maraykan baan uga tagnay 1989kii baa annagoo ku mudaharaadanay safaaraddii soomaaliya oo markaa ahayd Washington DC iyadoo laysaga wada yimid dee maxay ahayday gobollada maraykanka oo dhan rag fara badan oo halkan ay joogaan Aniis Cabdilaahi Ciise iyo maxay ahayday in Cabdi Ciise waan arkay rag fara badan baa halkan ku arkay oo raggii hogaaminayay mudaharaadkaas oo caawa laftirkooda halkan jooga waxaa dhacday ninkaa Ismaaciil Maxamed Madar oo isagu ku socdo Canada ayaa diyaaradda waxay soo wada raaceen gabadh uu qabo nin ka shaqeeya safaaradda Soomaalida ee Washington DC gabadhii laba caruur ay wadatay uu soo caawiyey caruurtii buu la qabtay markii dambe ku tiri xagga tigaysa markaas uu Canadaan gelaya markaas ay ku tiri aniga i raac anaga marka ninkaygu safaaraddu ka shaqeeyay marka aanu tagno safaaradda ayaan anaguna bas ku saari doonaa ninkii oo gaarigii safaaradda saaran ayaa waxaan anagu halkaa taagtaagan kulligay wuxuu arkay raggii oo wada garanayo halkaa taagtaagan markaasu yidhi joojiya joojiya baabuurka haddana waxaa nagu kala dhex jira annaga iyo safaaradda booliiskii maraykanka nagu kala dhex jira booliiskii baa yaabay ninka safaaraddii uu dajiyo shadadiisii la soo booday waasu nagu soo carreeyo markaasay qaar moodan inay doonayay inay dilaan garanay markaasu war idaaya raggaasaan garanayaa oo jabeel iyo waa kuwaas raggaasaan garanayaa idaay ninkii baa intuu shadadii halkan dhigtay ayuu yidhi hadhaco halkii uu ka qayb galay oo halkankii buu halkii ka bilaabay sheekada sax xusuusta caawo markaan la hadlayay dr cali yuusuf ducaale marka halgan dee loo wada dhan yahay buu ahaayo dadku uu runtii saameyntiisuna ay aada u fogeyd cali yuusufna wuxuu taabtay halkay ka bilaabantay dhimbiisha markii hore xanxanya baa lagu jiray laakiin markii uu halgankaasi bilaabmay waan xasuustaa hargeysa bayruut bay weeke kaarayaal baa marayay meel walba xabaddaasaa u dhacaysay marka waxaan leeyahay su-aasha labaad ee weydiisay siyaasadda siyaasad xumadu dee dalka way halis bay gelisaa laakiin siyaasadda wanaagsani dalka way dhistaa way hagaajisaa alxamdulilah inimka maraynaayo wa inagaa madashaa wanaagsan ee nabadda iyo dalkeenna haysana waxaa laynooga baahan yahay uun
in aynu dadaalno siyaasada horumarino dimuqraadiyadda horumarino dalkeenu ino horumaro la isku duubnaado ya maartay aynaan dib ugu noqon sidii ay hudu sheegtay buugan wuxuu sheegayaa in cashar ka barano wixii ina soo maray in aynaan dib ugu noqon assalaamu calaykum هذه أدوة مهتمة هي جمال علي حسين سلافي عن وقت كانوا ينقول عليه كل وقت جو وحلا تري دوا وا كو يلا وا واحد دوني يا سؤال كمان هل دقيقة هنا ويديو محمد يوسف بريد سؤال شاس سؤال ما أنت دليل على ترته وقت كان أنا دليل على ترته مركز تنا نورش دليل على تريس وحلا مودا أما محا فرق يا أود هي دليل هذا ما أنت يدك واحد لقيا لحيته وينشروا لحيته وينشروا هذا هيدن هولها سد قبني سين ساسا لو فكري يي والله اللي يرده ما أنت يده اللي يرده لابد يوم مر هذا شوكته يمكن أقولي هذا اللي يرتي عن كاسارن محافر جود حي والسلدة بسم الله الرحمن الرحيم أرتك كل هذا مرحلة دوي كل دوي هين مرحلة دي أنا وأنا جوهنا قادني وحن الله أنا قادني رنتي بلوجي كعنكا تدواتنا دي وأنا قادني نسيب در روح وحن الله أنا قادني إن نصيب مرنا مورا كرنا نصيب هناك لكن نصيب درو بقول شير نصيب درو عن لانا قادنا حكون يتاليس يسيستم آدياد حون أو معانك جها أو نحريسو هينين بلشديس يدد كيسا أنا قونا وحن نحين لوت كي كوا يروتي دالير نمو ما نارك عرور ما نارك دالير تمان تشوكتا أي استان مرح وحي استان ما نارك واحد عشرتين لبدا صلاة عصر نلحرين شري aan salaad maqribi ishaa iyo subax toona lagu tuka jirin masajid runtii aan arunimo arag ciyaar arag kaftan arag haasawa arag waxba arag 15 jir 16 jir lagu bilaabay xadhig iyo xabsi 20ka qof ee halka ku qoran maanta ku sawiran halkaasii marka laga reebo macalinka cali bamasiyo inaan ka dhalin tahay magciisa in caabil dhamac waxay dhamaantood ahaayeen kugu weyn 18 jir muugaarin waad qiyaasi karaan imika dhalinyar badan bay joogta madasha fadhida oo badana ka wada weyn 17 walaa waxa ka soo qaada adigoo 18 jir ama 17 jir ah oo dil lagugu xukumay oo lagaaga dhabeeyay waliba runtii waxaan la kornay xilligaasi haddana sidaas oo ahayd dhalinyarta xilligaa joogtay markay arkeen ama dareemeen cadaadiska jira ee anuu waxaan ku koray aabahay hortay lagu garaacayo walaalkay hortay baa laga qaadayo anoo 15 jir ah runtii waxaan aan sameyn karayay amaan dhagax tuur amaan dhaqaaqe waan taray gareeyay inaan wax ka bedelo nasiib darradaasi waxay soo socotay ba waxay keentay in alxamdulillaahi rabbil caalamiin soomaaliland ay soo celiso goonisku taageedii aynu helno nabad helno haykalkii dowladnimo helno dad badan baa u dhintay runtii dad fara badan baa u dhintay haykalkii dowladnimo helno maanta dhalinyarta joogta markaa haddaan u yimaado anagu saas aanu hayn intii taageeyana dee waa taas tabuuga dimuqraatiga u yahay we maanta dhalinyarta oo si fiican u kortay nabad heshay haykalkii dowladnimo heshay hana qaaday jaamacado wanaagsan helay waxbarasho helay dee waxaa runtii ay taagan tahay xilligii ay iyagu hal abuurka samayn lahaayeen ayna ka sugeen in ay wax u sameeyaan ama u bedelaan nimankooda iyada halkan fadhiya balse ay iyagu la wareegi lahaayeen runtii dadaal fiican bay wadaan dhalinyarta aad bay fiican tahay laakiin stiil waxaan tabayaa anigu in ay malaha nimcada awadeed dhalinyarta maanta joogta aad isku dhigatay aad iyo aad u mahadsan yahay maxamed runtii waxaa kaloo la xasuusin lahaa buuggii wuu inoo yaalla cidii u baahan inay iibsato qolada protokoolka la hadli kartaa waa loo keenaya qof kasta baalkiisa loo keenaya taasina waa iga xasuusin waxaan doonayaa inaan su'aal furan ama fariin furan aan ku dhaahdo nuur xaaji xuseen buugga waa soo akhriday waqtigaa waa joogtay caawana waa joogtaa su'aal kooban oo hal daqiiqa ah ama aragti furan maxaad odhan lahayd caawa bulshada alxamdulilah wasal allahu calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam horta buugga waan soo akhriyay doctor cali iyo yuusuf maxamed ciiseba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shaki kuma jiro inay tacab badan geliyeen yuusuf wuxuu ka mid ahaa inamadii 7 dilka cali maalin dhaweyto ayaanu is aragnay laakiin waxaa iigu mudan xusuusiisa isagoo diyaarad la soo saaray dabadeedna albaabka meel yaroo musbaar leeg aanu ka aragnay cali oo si aad u foolxun
نمن آدو قريبا وعدوي أي والدافينيان حريان أي حسوسي مالنتي دويتو ولقلبي جيجا كجرتا وحين نصوم ريبا هرتكا صوبحنا الحمد لله أران كان وما إن شاء الله دولة ديسا يا شعب كيسا الحمد لله لن يرد مدن بانور الله أنكم مالنتا وحين أهيد مالنا آدو هذا قبل كم ذا قبل هذا بوك كوكورن وأبو قاسم الشابي أيانو هذه الشيء سكدي ريجا لينشري أو أها إذا أراد شعب يوم الحياة فلا بد أن يستجيب الغدر وكم ذا تدكو هذي مالينو كعان وحولبا ويتيريان بورها قبل هذا يميل والبا هل كان كاسا نسوق اللي أنو كفا إذي سنة فرصة وحانش على هاي أفكا قورة ee madaxda qaranka ah ee noo qiray inanka taangiga dhagaxa la horjooga waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo sheegay ragga qudhe naga geysan inuu yahay isagana waxaan leeyahay halkan aan ka salaamaya dhammaan ummada Soomaaliland dhalinyarada yaryar ee garan waaga ah ee nolosha dhabta aan soo arag ama aan waxba akhriyin buugan aad u dhugta eega kuwa xamar u hanqaltaageena waxaan leeyahay هذا الحمر يدي بعد وقسنة هل كان إيمان سدا ذلك نوان نبض دلني يروي دين تيسلام كا يشرف تناعت كيا حق الدين تمر كان كهلو تطبع شيء يعني قال لي دين الصلاة وحلا يدي دور بات يا كابا قبل يا صلاة ويسدي لي دين ذي وان قبل قبل سنة الحمد لله ما انتنا صلاة والبشر مع بان كنت كذا غير هرجيس شلي بيا هاي يقول الله بس صلاة وتقول جمع اللي قلت كذا صلاة المغرب هي صلاة عشاء هي الصبح صبح حرام بها هاي إن شمع لقيت كذو نمعضا إنه في رسنه محمد باشي شيخ علي وصاحب كين هذا كي يسنا يهور مريا وأن كي نهور مروا إن مدي ذلك ضد بدن أو أهل كرما أو سواه الجمي يدنا هل هو قادو آد يا آد أيان تكتور يوسف وقوم هذا قيا يا محمد يا خيارتي كلا يا إنتي دمتبة Soomaaliland ilaahay kor ha u qaado cadawgeedana allah jabiyo dhalinyaradeena ilaahay iimaanka ku sugo dalkoodan nimcad iyo barwaaqada leh ha joogan allah mahadle muhammad ba sharaf leh Soomaaliland ba milgiyo guulbale idina waad mahadsantiin markale kullu aam wa antum bi khair wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadi aad u mahadsan yahay nuur haaji xuseen waqtiga ina eriyaya oo kulli 20 daqiiqo noo loogu tala galay marka waxaan soo dhaweynayaa walaashe Nuura Nuurul Huda ee isku mid weeyaan aan maleynayaa yada aniga neemka ku darsato Nuurul Huda cala bafas weeyaan een Nuur waxa soo akhriyay buuga oo aan soo dhameysay taariikhda waxa ku haysay qoys ahaan sheeka ahaan dhinacyo badan laba su'aalood is saaran ma weydiinaya taariikhda inta maqlaysay ma maqashay dumar loo xiray hawsa ama ba dib ugu soo martay maadaama gabar tahay dhinacaas aan ka weydiinaya mid takalana waxa weeyaan dhalinyarada halka fadhida masuuliyiinta xisbiyada siyaasada dhinac kasta qof kasta halka fadhiya rag iyo dumar maxay tahay waxa ugu mudan ee uu ku jecelsan inuu caawa buu gaabsado aad baad u mahadsan tahay aan ka jawaabo su'aasha hore rag uun baa la xusay intii hore ma jiraa haween mudnaayn la xuso waxaan leeyahay hooyada ay Allah u naxariistay ayaa ugu horeysa inaan xuso igar hadaa emotional baan yaranahay waayo waxay ahayd nin halgamaa gabyaa oo hub ka dhaca oo afkiisa ku jiro ayay xaaskiisa ahayd boqol jeer baa birjeex la geeyay boqol jeer baa qaybta la geeyay iyadoo ummula ay inta qaadeen ku toorjir gareeyeen inay si isaga loo cadaadiyo inuu afka xidho laakiin Cali ibn Fasmu wuu ahayn nin afka xidhanayay waxaa jiray dumanno badan oo dunidu qortay oo taariikhaha haddii dhalinyaradu caawa ku noqday siraadaan taariikhii waqtiga dunidu inaga qortay haddii ka shaqi qabtaan kuwiin inagu qoronay xataa waxaad ku noqon kartaan taariikhaha iyo documentsiska kuwa dunidu inaga qortay waqtiga waayo waqtiga Soomaaliya la isla keen oran jiray dunidu wax badan bay ka qoro jirtay Amnesty International reports ku noqda
هون واتش كن نقضى أفريقيا واتش كن نقضى تاريخها صرنا واحد كيه لسان دمر هذه اللايي تاريخها يكو خصية طبعا بوق بانك كهذا الدونا دوان صوب حيا كمان نسي هردع الدونا لكن وان يديس شيء جاون ما دام وقت جيري هاي سؤال دم بان كجوابه قف كستوعة وهل كافر ديا محو كويب سنكرا بوجا بوجا وحو كويب سنكرا إنه طبعاً جو حالك كويلا تاريخ راسي أما يستجها خصيصه أما يانا يخصين لكن هو تاريخ أما غير كني يانا يكشرين أما كشرين وتاريخ تاريخ ده وحنو كل حساب تام إن دت كيمي كتشوجا وحنو كل علينا إن نظام كيمي كتشوجا إن أنا كل لحن سدا كهرول لحظي وحبوجا بكاخر سنكرتان مرك دولة دي ماذا لافطوبه عدالة لافطوبه حرر كمل الله يسكرديكو أي واحد حاسب الشقيين ويان غير والان كدعة يسده واحد نقضان واحد كآخر سنكرتان مر والبو حد عايد ملا على قيد الصومالي ويسليسي صومالي يسليسي هذا رمي شرينة دولة بعدت كذي لين يسي دولة بعدت كذي حير يسي دولة بعدت كذي شردين يسي دولة بعدت كذي كفسنة يسي مرك واحد على قهد ليه دولة بع على قهد ليه ضد على قهد ليه قارة مرك واحد على قهد ليه غير على قهد ليه دولة بع على قهد ليه magac dawladeed ba wax lagu geystay si aanu maanta tab ku wajooga dad ba cadaalad darro ka tirsanaya maxamed baaruud cali uu fadhiyo human rights ka haysta waad mahadsantahay dad badan ba Soomaaliland cadaalad darro ka tirsanaya nidaamka cadaalada ee Soomaaliland hal lahaagaajiyo tii hore waxa dilay ee baabiyay dawladnimada laaftubay cadaalada luntay dhalinyarada maanta fadhida waxa dawladda iyo madaxdeen mar walba ugu hanjabaan adeer wixii dhacay moogid inaba daada ilaasho nabadu ma ilaashanayso hadii cadaalad la waayo waa maasi aad iyo aad uma asantahay nuur al-huda aad iyo aad nawaan uga xumaahay xusuusta aan galiyay een waxaan u ima doonaa Jamaal Cali Xuseen oo dhinacayga bidix fadhiya ninkii gabiyeeyay wakiil ah taariikhdu qorane waa inoo mufsax maanka caawima marka halgan baa la soo galay waa laga yimid أصلاً با ومدها محي تاريخ دوغا ديغان تاي بسم الله الرحمن الرحيم مركا اينو تاريخها عالم كو ناخرينا اسكدا تاريخ ديندي وقت كلا هو ناخرينا تاريخ الروس كان ناخرينا امريكا كان ناخرينا تا ودمدا كلا ناخرينا وحنو اخرينا انا وحا وي ان وح كبرنا وا يارغنما اينا سيس هدبا تني وا مهم ان تاريخ ديني لفتركيني تا اينو لاين ان ناخرينا ان قف كاستو عاو هلكن فديا waa ku waajib inuu buuga akhriyo oo uu doonto haysto uu shelfkiisa dhigto oo caruurtiisana ila akhriyo dhalinyaradan si ay u fahmaan wixii dalkan loo soo maray dhalinyaradii soo dhibaatootay wixii ay soo mareen familiyadii ama qoysaskii wixii ay 20 ka dhalinyarada halka ku xidhan wixii ay mareen noloshooda hadda ka hadlimaayo wixii intii ku dhamaatay iyey intii kala dhaw waa 20 kaas uu soo koobay halkan ku halkan dheer dad badan baa u soo halgamay dad badan baa dhintay dad badan baa halkan fadhiya caaw marka waxa weeye inuu ka faa'iideysano taariikhda taariikhduna ay noo noqoto mid aynu cashar ka qaadano yeynaan isdhiganin yaan looran Soomaaliland nabad uun balu jira nabad waa in laga hormariyo waa in meel sare la gaarsiiyo dalka 30 sanadood hadii aanu nabad uun balu jirnaayo oo klaaska ka ugu saad imika hadda arday tahay oo klaaska kugu saaqidsan aad ag dhigto waxa ka asan ka xariifsanahay xariif baa soo baxay safarka Soomaa Soomaaliya oo dhibaato dawladeed iyo ay qalqas isku jiray haday mar walba isbarbar dhigna iyada inagoo nabad ku jirnay dawa dhibaato weeyaan inaan maanta meel sare gaadnaabeed wallahi runtii maanta halka aynu joogno meel ka sareysa inaan joognaabay alxamdulillaah intan ay joogaysana oo wax fiican oo meel iyo wax xun weyn soo halganay laakiin we can do it better we can do it better when we are sana karna sida hadu ay sheegtayna wa in system keenna dawladnimo dhidibada loo adkaya institution keenu ay dhisnaadaan cadaaladeena maxkamadaheena martin institution keenna wayna dhisaa dimuqraadiyadda wayna dhisaa waxaan markaa dhismaan ayu qaranku hagaagaya waxana waa buugana wuxuu yahay example marka uu qaranku u dhibaatoodo ee lagu takrifalo ee ummadna la iska laayo leeda hal laayo kuwaas hal iska xidho dil hal iska ga xukumo maalinta dambe ninkii wada waa 10 weeyaan aynu soo aragnay siyaad baraysmuu lahayn maalinta madaxtooyada lagu soo galiyay ya halku fadhiyaad uga dheereed halkan
لكن waxay yareel isku dardaraya maalinta dambe waxay keenaysaa caraad far badan marka waxa leeyahay inuu aynu taariikhdan akhriyno buugana ka faa'iideysano alxamdulillaah meel wanaagsan bay marnaa dhalinyaradeena maskaxdooda ha furaan oo yaanay uun waxan ay arkayaan waa inay wax ka sii sareeya ay arkaan maalinta dareen bay ahayd waxa dhacay laakiin dareenku mararka qaar dadka wuxuu ku keenaa maartay dhibaato iyo carqalad buu keenaa aadna war ugu faraxsan waxaan u hambalyeynaya mar kale qoraaga buuga علي يوسف iyo يوسف محمد عيسى برigeen yarreen yuun ya loodan jiray maahnaanay staym ku ka tagay ya sagana aad baan u hambalyeynaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad baan u mahadnaqaya noor al huda abaan maxamed yuusuf fadhiir badda jamaal ali xuseen noor haati xuseen qaybtaasina waxay noogu xiran tahay taas waxa ku soo dhaweynaya علي